السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تقيمها إيقايا هلا هو ميل كستو أديلا حرير إسان أديلا سعطان وحنا دلي يا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدب ما توح عن دوني أنا شوق عطو شيكة دني تحرم هاي قيبتي أفراد إن كستو أدين كلا سورة غير على النقضة مشغول في أسكبت إن شاء الله تعالى شيكة دني تحرم هاي قيبتي أفراد يعني إن شاء الله تعالى ما نسوق عظمنا وحنا نسوق عظمنا يا oo ay inuu joogtay in oday daneeste oo soo laabtay qurbaan ku soo laabtay iyo dhoof jacal oo yidna oday daneeste ka sugeysa wixii oo muhiim ah si uu dhoofsan lahaa iyo si uu soo dhaqsan lahaa ka dhoof sugeysa iyo basaboor cas oo yidna wadankii joogto oo halkaa ku guursatay basaboor doone balse iyadana iddaankeedu uu yahay inaysan mar dambe soo dhoofin oo ninay halkan keensan caruurteeda iska soo dhexgelin wala skuulka wareysan halkaas ay noo joogtay insha Allah ta'ala waana sheeko aniga khaaskayga aan idinku talagalay oo isleeyahay dadka uu noqoto muxuu ahaa waa aragnimo maadaama aanu in badan aan u soo joogay isku tumashada iyo xaq isfahamidda iyo isdhibaatada aad iyo aad in badan u soo joogay soo arkay jiray kamilo badan oo furfuray oo dhibaatadaas ay u horreysay marka maanta waxaan ugu talagalay inaan intaas idin soo gudbiyo qaybta afraad oday daneeste uu soo laabtay qurbo yimid wuxuuna doonayaa inuu haddana marka qaboobaha la gaaro wadankii uu laabto si uu saddexdaa bilood ee qaboobaha halkaa uga soo nasto dhoof jecelna iyada muxuu ahaa waxay raadinaysaa inuu odaygii maadaama qurbaha joogay cagta cagta u saartay ilen lama joogay inay wax laalay wixii uu shaqaysto iyo wuxuu helaba ayaa halkaa kaga barato ilen iyada waa lacag doon iyo dhoof doon oday doon kama aha marka oday daneeste halkan waxaa imanayaa dambi maxamed raadi iyo meel sharati oo aruuri masjidaha dhisayaadhe iyo maxaa been lacag ku raadi suu gelayaa ilan waa nin oday oona shaqaysan karina awood lahayn marka wuxuu raadinayaa been inuu lacag ku aruuriyo oo sidii haddana ku dhoofo qaboobaha ilan halkan waa loo gaayo qofka hadduu kontan kor usii daato oo oday uu yahay lixdan jir imeelaha uu yahay shaqo badan oo awooda ma qaban karayo wuxuu raadinayaa inuu been uu lacag ku aruuriyo ku keeno ama masjidada uu yiraahdo dhaqaale la aruurinaya dadaa dhibaataysan tuulo heblaaya wax laga dhisayaa kana la sameynaya inuu dadka lacag kaga guro ama uu yiraahdo dad heblaa gaajaysan oo aan waxsoo aruurinayna qaaraan keena iyo kan keena si uu dadkii waxoogaa ku tikidka hadhuu siisto iyo cunto yaroo inta yaroo meesha joogo wuxuu cuni lahaa si uu isula helo oday wuxuu iska dhigaa uday tegay oo muxuu ahaa laga dambeeyo dhaqaale raadis iyo sidoo ku noqon lahaa uu ku fakarayaa dhoof jecelna iyadna waxay ka fakaraysaa si ay odayeedii baasaboor in uga qaadan lahayd dhalasho iyo baasaboor ad uga heli lahayd usoo dhoofi lahayd qurbaha u imaan lahayd sorry baritoolana muxuu ahaa markay timaada ee barta ugu dhufan lahayd iyadna ka fakaraysaa ilaanin odaya cid rabta ma la soo dhaaa marka marka lala tataliyo waxaa la leeyahay naadoo odaygaadii dibadda kuu jira oo intaasoo sano kuu maqan yahay oo maanta ninkaada uu dibadda ku nool yahay shaqaysto maxaa baalkan xunka ah mobilkan xunka ah iyo kuu soo arkay iyo halkan aad fadhido muqdisho ama geesa ama meelahan aad fadhido maalo walba dhooftigooda documentina heshidood wa xeshidood ninka muu ku nooleeyo meel ku geysto waa la dulmin marka si odaya ugu kacdo marka waxay bilaabay xaajiyo iPhone 12 iyo iPhone 13 iPhone 14 soo baxay ii keen waxaan xunka ama doonaya anigaaba ayo maqane adaa meesha ii joogtay iPhone-adan casriga ii soo dhiib daada ii soo dhiibayna maxaa aanu odagayga kaga tahay ilamana joogtid taleefanka casriga oo hadda socdana ii keeni meesha wax ii soo diraan kuuri adaa ha ii imaanin adoona ii keena taleefanka casriga odayga shaqaa marka usoo baxayso wuxuu isleeyahay qofkii lacagtii ma kaa guraysaa wixii yarood keentaba soo diray kugu haysaa telefoonada dambe qaaliga oo kunka badan joogana soo dhoof iyo keeni ku leedahay haddii kale ii imaanaya isu dhoofi maxaad samaysaa odayga marka kala ku dhalanaysa asagoo dhowr lahaa daneyso isagana wuxuu noqonayaa lagu daneystay meeshii waxaa ka imanaya marar marka
هدي ده قفك ساقوط ده هيدو قفحن هيد نهال كاسي بقوي كان كبران سوماني كان نلعك هيكا قوري مركا قوي دانا يستشب كلام كعب كان وفين السوريا إنو محا قربية كلام تقوي به وتقفتي ولا سمس وسوكا قصوا بحصوا قصوا بحصوا أيو كفكريا مركا شاك هال كاسي مرأي ساعدة هدور عسيدنا تكتي هال كاسي تكتي يو سوماليا يعني ويلري بساتي أو فريشة ويل كي سجن أو ما عدا مخاها أفتن دقلا أو ما عدا غير واحد دين صوب أو فضا صبر كهلا يعني وصول وين يا مل وجين يا مل شيء مخا سجي أنت يا رجل عقد هي سكر أو قيا كرب مل وجين يا سيل عقد وصل ما عطوا العقد مك يكسر يا رب لما عطي ومك أسترال الله له وحوي إسلامي يصير أنت مصان له مصطي وبن في كل هوا منك نسك بصره بصري سجلس عمك عينك إتراه ونو نوصل شقين وحمد السورة هذين بوفان وقوان المحرين منك أسابق وليه انت هذا بحين كور ما تقوم تقي حريسي ما تكن إيه قبتي ما سفارت بإيسي ما ذوش إيه بلوزي يعني وحو ما هانا صاحبة دينك سودين سنحفا بقالة دادة هين أنا ميلا أسل السورة هذين ما تقوش أنا إيه بلوزي سيبخص أنا إمحاء ماشي مركة تتعدود ما يولا على وحس مجران inaan wana bakaj al inaan ku geeyo halkaas oo ku xiyaa anaaba jacel laakiin waxaan u xirayaan ma shaqeysa kan ma sameysa marka waxaan doonay warqadaha shaqada ee waxaan aan isla soo hadbaysto wadanka aan ku noqdo intii aan shaqeynay saacadihii ee waxaan isku raadiyo lawyer aan doonto aan wixii soo haday anaa markaas ka diban ku soo laabanayaa aan ku xiyaa haddii ilaahay raadiyo waxa degdeg dadsiyo door ma dhashay ka tiinya kiis shaqad ala seestay degdegid iska daana ku maqanay أجد هذا أنا أقول مثلاً يربينا جوتك السقاط أما أتمركين جوتك السقاط وحوله سؤال إن شاء الله تعالى نفسه بذلك يغير نواقبني حوله إني نواصل باللعبي مرك هذا أنا يجوز سيدي كسر بصرني مرك كذا سو بحصني وعروتي كسر بحمقم أفتن مرك بعصا برع في تلاك وعصاني منك يا إسلام مخا كسر دنيسه فأبنين بيدقليني وصي وصع عبده يربينا ويماد يدمو حسلاه ولكن هذا مركز دمكاية لنا حركة دمكاية لنا هل مركز لك سوى من الجوب هذا أنا مثل لهم ماشي كثيرا بسوء اسكفوا تاسي إيه نوك فكري ساكم بوا فكري سنك إيه نيسوك حيسو يقر بها كانت شاكا مركز انت عسى إيه نوم رئيسا مركز دمكاية إن شاء الله تعالى وقت بدنا نهين قيت الشناب إن شاء الله لصعبه